الحمmd للh صلاaة وasلاaم عalى رasuuل اللh و عlى آlه وa صaحبه و maن اهtdىa بhudah wa baعd أيu الاkhوة barnaamijkeenii aynu gu magac darnay bara nebigaaga alaيه الslaaة wasalاaم waa xalqadiisii labaad waxaynu tilmaanay majliskii ama fadhigii hore inay qof kastaoo muslima waajib ku tahay inuu nebigeenna calahi salaau wasalaam u barto qof kasta oo muslima ayay waajib ku tahay waxaa waajib ku ah nebigeenna inuu barto magaciisa iyo nasabkiisa waxaa waajib ku ah inuu ogaado oo ictiqaado in nebiyu laahi muxamed calayh salaatu wasalaam uu ilaahay rasuulkiisi yahay addoonkiisiina uu yahay

<applause> رسول كان صلى الله عليه وسلم إن وحوية رسالة ديسة إيا وحوية الدين تألو سوديبي إن حق تهي قرآن كان لك سودتي إن حق ويهي وحوية سيدا قرآن سي سي وعدي حينو لأن هاي رسول كان عليه الصلاة والسلام ومحمد بن عبد الله ابن عبد المطلب الهاشمي القرشي وخير خلق الله عز وجل خير خلق الله تبارك وتعالى خلق الله سقع يا وخير خير بدن رسول كان صلى الله عليه وسلم وعكلو نبي كان سيد ولدي ادم اجمعين ابين ادم وحو عده تفرتي سؤال رسول كان صلى الله عليه وسلم يا بقر كُوْدَ يا سيد كودا يا كودا رسول كان صلى الله عليه وسلم وحويان رسول رب العالمين إلى جميع الخلق أجمعين ومد الله دري تتكلم منتود والرسالة دي سوى رسالة عامة وينوقف كمسلم أو قرطه أو آمنه أو رميه النبي عليه الصلاة والسلام رسالة إلهي يدين تعالى ولا صدري إن الدين عامة تحي

ayaa nabigeenna calayhi salaau wasalaam loo diray waajiban ay ku tahay qof kasta oo risaaladiisu ay gaadho inuu rumeeyo ciddu doonaha aado haybtu doonaha ka soo jeedo meeshu doonaha joogo rasuulkeenna alahi salaau wasalaam diinta ilaahay u soo dejiyey waa ama ilaahay uu siiyey e ilaahay uu ku sharfay e alla usoo dhiibay waa inuu qofka muslimkaa rumeeyo inaytaay afdal adyaan dimhi ilaha soo deiye dintg a dugu fadliga badnayd ayaa ilaha jala wacala ku sharfay nabigeena alayh slaau waslaam diintiisaa ila usoodhiibay nabigeena layh slaau waslam waa allaku nasay diimihii nabigeena ka horeeyey oo dhan ar nabigena l lm diintiisu waa diin caama waa diin baiya ooilaa yaamsaac bai oo aan la naskayni waa diin nasday diimihii ka horeeyeydhammaantood

رسول كان صلى الله عليه وسلم. نبي صلى الله عليه وسلم وصاحب المقام المحمود والحوض المورود والشفاعة العظمى عليه صلاة والسلام. رسول كان صلى الله عليه وسلم وحياة بين يوكو شرفي وحكم اذا ان بيدنا خصائصنا ولد الى جل وعلا وحوسي الشفاعة العظمى وحويان خلق غدر نسوو ارقية مع قيامها شفاعة أقبله أو يكوي يا محمد ارفع راسك وقل تسمع وسل تعطى وشفت تشفع عليه الصلاة والسلام مركا إلى حسيي المقام المحمود والشفاعة العظمى وحكى إلهي له الحوض المورود حوض سقي ومديس درع ومديس كعبته أو النبي كان صلى الله عليه وسلم وحويا بيسو إن إمارة عانا كمعينهين وحويا مسكي كود قويهين

xalaqaadka soo socda ee barnaamijkeena kamida subaanaafa bliehn casriga oo ka qabtiraya adeegyadada maaliyadeed sida saad sahal ifc balas xawaalo taaj bangiga iyo adeeg isgaarsiinta oo ku suurta gelinaya inaad soomaaliya qiimo jabo ku soo wici kartid waafi ab kala soo deg abstoreka am blay storeka waafi isku xiraha qaran joogta iyo qurba joogta